warsaxaafadeed kasoo baxay qasriga madaxtooyada Soomaaliland oo ku saxeexan yahay afhayeenka madaxtooyada Maxamuud Warsame Jaama oo nuqul kamid uu soo gaaray xafiiska warqabadka ee TV-ga Kalsan ayaa waxa uu dhignaa sida tan madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo ku hadlay magaciisa ee ka dawladda iyo shacabiga Soomaaliland waxa uu dhanbaal hambalyaa u dirayaa madaxweynaha cusub ee dawladda federaalka Itoobiya Saali Woog Sawida madaxweynaha Soomaaliland wuxuu ku hambalyeenayaa madaxweynaha cusub ee dawladda federaalka Itoobiya kuusha ay ka gaadhay doorashadii baarlamaanku ugu doorteen madaxweynaha dalkaasi oo taariikhda markii ugu horeysay ka dhigaysa in madaxweynuhu noqdo haweeney taas oo uu madaxweynaha Soomaaliland si gaar ah u hambalyeeyay dalka Itoobiya sidoo kale madaxweynuhu waxa uu hambalyeeyay taa lamid ah u dirayaa dawladda federaalka Itoobiya iyo shacabka weynaha dalkaasi oo dal aynu jaarnimo iyo xiriir qoto dheer wadaagno ayaa warsaxaafadeedka lagu yiri waxaanu madaxweynaha cusub ee la doortay u rajaynayaa guul horumar iyo in ay halkaasii ka sii ambaqaado iskaashiga labada dal ka dhaxeeya ugu dambeyn madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu madaxweynaha xilka baneeyay ku bogaadinayaa ayaa lagu yiri warsaxaafadeedka doorkii uu ku lahaa xiriirka soo jireenka ahaa ee labada dal ee Soomaaliland iyo Itoobiya muddadii uu xilka hayay warsaxaafadeedka kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliland ee dhanbaalka hambalyada ayaa ku soo beegmaya xilli dawladda Itoobiya taariikhda markii ugu horeysay loo doortay haweeney madaxweyne Cabdishakuur Haybe Kalsan TV magaalada Hargeysa.